بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحن ما انت هلكن إلهي وهم نقينا إنا نقايبين إنو أفرتن قويس راشين كود وانو قصو تلقل لي بيشا بركي سنة رمضان ولسو مريي هيا دينن كفالة فانديشن وانو حلاحي لوغو مهد نقو إن شاء الله أفرتن كا قويس أي المانت قدو سين دونا وحا إيقونا مهد قارا إسكالي دادكي كسو صدقة دايستي ugu soo tala galay inay walaalahood kala qayb qaataan tabruucaadkan iyo mashruucan afuri walaalkaaga baahan een iyagana waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka haydeen ku daro een halkii aad ka soo saarteenna wax ka khair badan haydeen ku bedelo waxa kale oo iyagana halkan uga mahadnaqayna een Universal TV iyo Himino Studio oo iyaguna si joogto ah uga qayb qaata een mashruucyadan khayriga ah ee ay fuliso Kafala Foundation in weyn ognahay imika waxa bilaabmaysa haddii ilaahay ilaahdo caawa ama habeen dambe bishii barakeysnayd ee ramadaan oo sanadkan sidii ognahay ku soo beegantay iyadoo lagu jiro waqtiyo abaara iyo raashinkii oo sixir barar weyn ku dhacay oo maceeshadu cirka isku shareertay marka waxaanu si naxariis leh idin ka codsanaynaa inaad naga qayb qaadataan haddii ilaahay ilaahdo mashruucan khayriga ah ee afuri walaalkaaga baahan in weyn ogsoonaho boqolaal kun oo qof oo muslima oo rabdaantii hore inay la joogay ayaan tan inala joogin oo saan isu helin inay ka qayb qaataan mar labaad oo waqtiga uga dhamaaday ilaahay ha u naxariistee marka inaguna waynu ula dhaqanaa rabadaantan inay noqon karto rabadaanteenii inoogu dambeysay oo aynu ka qayb qaadan karno oo wixii khayra aynu kaga qayb qaadan karno aynu kaga qayb qaadano marka insha Allah tabruucaadkiina iyo sadaqooyinkiina waxaad ku soo hagaajin doontaan account numberka e-dahabka iyo sad numberka shaashadda idinka soo bixi doona een dhamaanteena wax Ilaahay nooga baraynaa inuu rabadaanta inaga aqbalo oo khayrkeega ina siiyo kuwa dambana Ilaahay ina gaarsiiyo aynu ka qayb qaadano een rabadaan kariim salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh